هذه قلن كديقنا يراهدو توم حوق عضنا يا دول نمان كتيرة دول نمان حدي لا يسارو دول نعيبا كبيرة حقابا هذينا تلو ملح وينة ما انت عوشيلين وزارد وكلية كمائكا وحانكو عوانينا هذيقا وحي أحد مالين أذك مالين تنالو الشيقي إنا شقال سقبحنو نكمدنا هاي معلمين تا دولة دا إذو أشقينا يو كجيران سدح بلوضة فصحة وزارد أصوات ديرتي معلين شقال واتك فصحة انتهاي وحاقو أي مشروع ياد كشقين يسي دولة دانيقة مشروع لمجل المعلم بانها مشروع بعد كشقين يسي أرسي أفلاله مشروع عاقي ووقو أي مركا معاني واحد سميسا امتحان صو عدسو معاني كمركو امتحان عدسو دو أو امتحان قلو أو انترفيو قلو أي ديقة سبوقاتها وزارة دوح برشد أسيسا أنا امتحان بعد صو قلي وزارة دان صو مري قفل با أيام رقاتك أها امتحان كيبان قلي وحن كسو قلني قهير اسبيشال يعني وحن وشقيا سكول كا نقول لذا وحن صوقات توبر لو يقان السان لانجويج ووقت بضن اكو بحينا قف بس نووق يا هاي مدمر كان برنا اني وزارة انا اقبشي وحن كلي جرتا ملحوينة وحن ليه ملحوينة وزير دولة هوينة بلا ميساي اقستان بنا بحني وطقني وحين قتل سبتمبر شقتها اي دي دينا هايستا بلانتين وين بحلي ماني وحا جرت الحساب تمايو ان الهي حقي ساي وحل بيالان ملح ويني ما انت وحانو كعوانينا عدالة درنا لكو سميي ملح ويني ما انت عوشيلين وزاري دو كل يكو مائكا وحانو كو عوانينا اذيقا وحايا حايد مالين اذاق مالنتي نلوش هيغي انا شقال اساقا بحنو وحان وحا انتحانك قلي ارددي فونفورك اها اعانو وان وحباري وحي قلن جبين ها اردي مو لعين تايا درم ميغا مو قنايسو ما حا شقال اذيقا ساري وحارو انا كهالو ملح ويني استدي 1997 aad dhigaysay ayaa wadnaa maanta sababtina kaga dhigay in la ku yiri ka baxa shaqadana waxna qaban kara maahan macani hadii qalinka dhigna yiraahdo taw muxuu qaadanayaa dawladnimaan ku jira iyo dawladnimada hadii la iga saaro dul naceeban ku biira xagaaban aadayna talo waxa weydiinaya madaxweyne waad ogtahay waxa ay macallimadu tahay muddaad ku soo shaqaynaysay macallin nin walba oo maanta madaxweyne halkani ka ah wuxuu soo noqday macallin sidaadoo macalinku waa hogaamiyaha dhabta ah ee waddanka ka jira nolosheedii maanaan bannaan bixin waxaana soo martay wasaaradda waxbarashada xilli ay macalimiintu $100 ku shaqaynahayeen maantana waxay taagan yihiin heer ee $300 ku shaqaynaya iyo wax yar haddii la yiraahdo macalin shaqadaadii ka bax mushaar malihid waxaad ma tihid waa ceeb maanta macalimiintana waxaa naga mid a macalimiin imtixaanka ilaaliyeen ardayda imtixaanka galaysa waxaa ka mid a ardadanadii sideen ardaygii aan waxbaray imtixaan ula galaa sideen ardaygii aan waxbaray maanta imtixaankiisa aan saxay aan ilaaliyahay soo bilow mana afacayso waxaan u sheegayaa madaxweyne arrinteena ha ka aamusin meelaad uga aamusna ma joogno halkan waxaan ku sidnaa macalimiin aad ug sharaf siisay waxaa shahaada sharafta u siisana waa qiimahooda iyo sharaftooda iyo cizayntooda waxaa naga mida macalimiin dawladdii nabadda ahayd ee siyaad bare ee xalane training ka qaatay macalinka 40 jirka ama 30 jirka ah khibradda iyo cilmiga aan ka waayay 25 jirka maxaa haabinahayo waxaan u sheegayaa macalimiinta dhan iyo wasaaradda waxbarashada waana la dulmiyey dulmiguna wuu kala duwanaaye waxay maraysaa in macalin maanta la dulmiyo aadaan uga xumahay afkeenna ma aamusaayo banaanbaxeenna ma joogsanaayo meel aan ku xaraynana ma lahan wasiiradda markii dambe ee loo diiday inaan shaqada ku laabano maamulayaasheeni waxay naga soo saareen shaqada waxayna nagu dhaheen wax xaquuqa ma lihidin bannaanka u baxa taasina waxna qabata ma lahan bishan sebtembar mushaar ma lihin afcadaana lagugu sheegay maxaa shaqada laygaga saaray absentis iguma dhicin arday maan dhibaataynin maxaan ku mutaystay waa u baahanay inaan ogaado waxa kalena wasaaradda u sheegayaa ee macalin iyo dadka ku jiraada shaqada waad naga saarteen laakiin anagu sidaa kuma istaagayno ilaa cadaaladdeena ummadda islaamka oo dhan ay ogaato waan taagnaan doonaa waxaana aad uga xumahay wasiiraddeen intay nala kulantay inay nagu ballan furtay laa mar labaad baan u sheegayaa maalin baa jirta la is-xisaabinayo oo aadan waxba qaadan doonin maya weligiin heshiis kuma shaqaynin waxyaaba cajiib kale waxay ahayd fariintana ka mid ahaa macalimii waa fasaxantihiin imtixaan soo gala contractigii srtf baa dhammaaday anugu contracti ma gelin $300 contracti ma gasho maalin walbaa shaqaynayay macalin waxaa go'a mashruuca anugu mashruuc waxbayga ma qusaya mashruuc maana gelin dawladda iyo wasiirada iyo wixii mashruuca gala ayaday dhibaysaa annagu cadaalad baan rabnaa macalimiin shaqaynayay baan nahay dhigoodana halkaa ku shaqaynaya maanta anagoo ka shaqaynayna iskuulladiina la ka soo saaray maamulku nagu yiri bannaanka u baxa waxba ma lihidiin
waxaan u baahanahay madaxweynaha adaa wada kugu saray inaad hadasho arintan aad ka hadasho oo xawaarigiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah